bismillahi raxmaani raxiim waa maalin sabtiyah labada bisha nofembar sannadka abayoaaroo ku baagan sodonka bisha rabiicuulthani sannadka aaaotaarikhda hijriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a ma dhab ah in ciidamada israa'iil ay ku cadaadinayaan netanyahu in uu dagaalka khaza iyo lubnaan si deg degah ku joojiyo oo uu qaato xabad joojin waxaase ka jira in cadaadiskan uu ku aadan yahay khasaaraha sii kordhayaa ee askarta israa'iil ee ka soo gaaraya dagaalada iska caabinta lubnaan iyo falastiin ay kula jiraan waxaa sii korartay khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyn xesbullah tan iyo saakay ay ku hayso waqooyiga israa'iil ilaa iyo saddex saldhig oo militari ayaa la duqeeyey dhinaca kale diyaaradaha dagaalka israa'iil ayaa wada duqaymo kala duwan oo ay ku hayaan koonfurta lubnaan mareyka khazana dagaal yahanada alkhasam ayaa shaaciyey howlgal ay ka fuliyeen jabaliya oo dhimashiya dhaawac ay kula eegteen ciidamada israa'iiliyiinta militariga israa'iil ayaa qirtay khasaara ka soo gaaray dagaaladan hogaamiyaha ruuxiga ah ee iraan oo wacad ku maray in israa'iil ay la kulmi doonto weerar adag oo caqliga aysan gelin karin xaaladda gobolka bariga dhexe ayaa u jihaysatay jawi colaadeed waxaa laga cabsi qabaa dagaal ballaaran dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faah-faahsan iyo wixii war ah ee soo kordna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta waxaynu ku bilaabaynaa mareyka kazah iyadoo maanta ay tahay maarin kale oo duqaymo ay socdaan iyo weliba isahorimaadyo inkastoo wararku ay sheegayaan in duqimahan aysan maanta lamid ahayn kuwii horey uga socday dhanka jabaaliya gaar ahaan waqooyiga mareyka aza oo baytlah ay ku jirto ayaa haddana waxa lagu soo waramaya in diyaaradha dagaalka isral iyo ciidanka israilba ay u adeegsanaaan duqimaha ka dhanka dadka falastiniiinta <FM> waxaanawararu <FM> intaas aku darayaan in deegaanka la yiraahdo abu iskandar ee shekh ridwan lagu soo waramayo in ugu yaro laba qof ay ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka israa'iil la sheegay inay madaafiic ku garaaceen aaggaasi sidoo kale lix qof oo falastiiniin ah ayaa lagu dilay duqayn dhanka madaafiicda goobta oo israa'iil ay ka geysatay deegaanka talaldahab ee ku yaalla baytalaaxiya waa waqooyiga mareyka khaza mas-uuliyiinta cisbitaalka kamaal alcadwaan ayaa waxay sheegeen in cdciidamada israaeil ay isku dayayaan in ay cisbitaalada go-doomiyaan waxaana wararkntaase ku darayaa in duqayma lagu hayo cisbitaalada ku yaala waqooyiga mareka az dhanka furimaha hore ee dagaalka kataaibulasam garabka hubaysan ee ururka xamas ayaa war ay soo saareen oo tlefishinka aljazira uu sii daayey waxay ku sheegeen in howlgal ka dhacay jabaliy gaar ahaan dhanka galbeed ay ku beegsadeen ciidamo israailiyiinah oo lugku maray halkaasi waaana ay, -ay sheegeen dhimashadii dhaawac in ay u geysteen alkhasam sidoo kale waxay sheegeen in laba cagaf cagaf oo ciidanka israa'iil ay leeyihiin ay ku baagsadeen galbeedka jabbaaliya iyagoo adeegsanaya qoryaha alyasiin ee garabka laga rido dhanka milatariga israiil waxay kirteen hal askarii oo kaga dhintay dagaalada ka soconaya mareka khaza waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in warbaahinta israa'iil ay tabinayso diyaarad helicoptra oo ku degeysa jabbaaliya halkaasna ka daabulaysa ciidanka dhaawaca wargeyska iyo dicoota xarnayoda israeil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegaya in ciidanka israa'iil uu ku adkaanayo dagaalka ka socda da jabaliya oo lagu tilmaamay mid xaaladiisu ay aad u adag tahay dhanka kale militariga israeil ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarada nuuca droniska oo soo geleysay hawada magaalada ilad ee dhacdo baddacas dhinaca kale waxaa warkan ka sii horreeyey war ay sii daayeen kooxaha muqaawamada ee ciraaq oo sheegay in ay weerareen afar goobood oo muhiimah oo ku yaala deegaanka umalrashrash ama ilaad oxaanay sheegeen weeraradan inay ahaayeen afar weerar oo kala duwan wararkii ugu dambeeye ee xiisada iraan iyo israaiil ka dhex aloosan iyo weliba hanjabaada u jeediyey hogaamiyaha sare ee ruuxiga ee wadankaasi iraan ayaan eegi doonaa iyo weliba wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka socda xadka ubnan oo waliba duqayno maanta ay wadaan xibula waaala heegauqeymaaas in dhimaodwac ay abaeen iyadoo dagaalo culus ay ka socdaan xadka ubnan iyo ia ilamarkaasna militriga isra in kabadan bil froda ay gelin layihiin oonfurtawadanka ubnan oo ay doonayeen in dagaalyahnda xibullah ay dib u riixaan amaasaare culus ay gaarsiiyan ayaa sidoo kale waxaa ku lamaasan wararkan duqaymo culus oo xibullaa ku hayso

wararkan waxaa ka mid ah iyadoo xaaladu ay kasii darayso ayaa ururka xisbullah ee dalka lubnaan waxa uu sheegay in maanta uu duqeeyey saldhigye militari oo ku yaala waqooyiga israaiil waxaana ka mid a mid ku dhow magaalada talaabiib waxaana la sheegaya in sagaal iyo toban qof ay ku dhaawacmeen duqimaha ka dhacay magaalada dayriya ee ku taala bartamaha israeil xibulla ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaloo sheegeen in saldhiga jilot ee ciidanka sirdoonka ee cutubka ieed kun iyo abo boqolaad ee duleedka magaalada talaabiib ay la beegsadeen gantaallo tayadooda ay sarreyso barqadnimadii maanta laamaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegay inay la tacaaleyaan xaalada dhaawacyada iyo weliba dab ka dhashay gantaalada xisbullah ay soo ridayso waxaana la arkayay burburka dhismayaal kala duwan oo kasaare uu kasoo gaaray duqeymaha xisbullah sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee israiil ay duqeyme ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta lubnaan waxaana la sheegayaa dagaalka xoogdiisa inuu ka socdo xadka iyadoo ciidanka israa'iilna la sheegayo iska caabin xoogan inay kala kulmayaan dagaal yahanada xibullah telefishinka alcarabiya ayaa goor dhaweyto war uu tabiyey waxauu ku sheegay in ugu yaraan shan iyo toban gantaal oo laga soo riday koonfurta lubnaan ay ku dhaceen gobolka safaad ee ku yaala waqooyiga israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa gobolka jaliilta sare in sidaasi oo kale umlaga so warinaohaatan waxaynu soo gaarnay xubintii farakaynta oo aynu aaaba ku soo qaadano maclumaadka iyo xogaha ay bxiyaan kubradadankaa militarigadhankaistratijiyadacdamaadiblomasiyadaiysiyaada xubintan waxaynu kusoo qaadanaa sidoo kale wararkaiyowawbiay qorto arimahaxasaasiga eecaalamigaah hadaba xubintan maanta waaakugu haynaa eekooyin yaa layaab eh oowarbaahinta israa'iil ay qoreyso taasi oo ku aadan in milatarigai israa'iil ay ku cadaadinayaan netanyahu dagaalka inuu joojiyo dabcan shalay waxaaidin soo gudbinay sheeke ku saabsan in israa'iil a u aqoonsatay bishii octoobar ee dhamaatay bishii madoobeed sida hadalka loo dhigay kadib markii la dilay sideetan iyo sideed israa'iiliinah oo lixdan iyo afar ka mid a ay yihiin ciidamo waxaana la sheegayaa intaa inay tahay <ís> inta e in israa-eil <Christopher> e in <Brother> ay kirsan tahay laakiin kasaaruhu intaas inuu ka badan yahay ayaa la aaminsan yahay waxaa sidoo kale arintan a ku soo aadeysaa iyadoo gudaha israa-eil mucaaradad xooggan ay ku furan tahay netanyahu kaaga sii daroneh dagaal ba waxa laga cabsi qaba inuu dhex maro iraan iyo israaeil markaa qubrada waxay leeyihiin intaana sheekada u gudbin sidee israa-iil u wajihi kartaa iiraan dagaalyahanada ibula oo ay islahayd waaad ka disheen hogaamiyaahoodii oo si fudku jiiri kartaan aalaga abadagaaa adialdanka mareka asogooonaanokudaaaddagaaka socdbilood aahada maljaiawasocddabaxaladuwa adagtaa gudaa rala jaware baakajira anu egn marawarbinawaa qoresowrgeska ejralo ekasoo baxa ral ayaa daabacaymana warbixin xasaasi ah oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay jahwareerka ka jira gudaha israa'eil iyo xaalada oo iminka adag waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mid saamaynaysa dhanka siyaasadda dhanka ciidanka iyo dhanka bulshada waxaana wargeysku uu sheegay in militariga israaeil ay doonayaan xabad joojin ka hirgasha dhanka kaza iyo weliba xadka lubnaan iyagoo aaminsan inay yar tahay waxaa lagu gaari karo militari ahaan dagaalka socda halkaas wa ndul istaagno ereygaas marka lagu leeyahay waxaa yar waxa lagu gaari karo militari ahaan waa erey aada u culus macnaha waxa weye ujeeddo aynu leenahay kuma gaari karno dagaal ee arinta si kalaha loo bedelo aan ku soconno warbixinta uu qoray wargeyska ayaa waxa shaaca logu qaaday in ciidanku ay ka niya jabsan yihiin kasaaraha maalinlaha ee askarta ka soo gaaraya dagaalka abaanduulaha ciidanka israa'iil herzehalefi iyo wasiirka difaaca ua gran ayaa kordhiyey cadaadiska ay saarayaan raiisul wasaare natanyahu si loo gaaro xabajoojo ka dhacda khaza islamarkaasna dib loo soo celieyo boqol iyo kow maa